bismillaah marxiim sharaf ay noo tahay annagoo ah wariyaasha ka howlgala dowlad goboleedka Hirshabeelle gaar ahaan magaalada xudunta oo Hirshabeelle ee Jowhar gobolka Shabeellada dhexna matalayna iyo guud ahaan wariyaashii ee ka shaqeynayay deegaanka Hirshabeelle inaan kulan la qaadano taliska booliska Hirshabeelle innaga oo waxyaabihii ugu badnaa ay aan ka wada hadlaynay ay ahayd sidii loo heli lahaa xiriir wada shaqeyn oo dhow ah oo ay yeeshaan warbaahinta iyo wariyaasha markaan xiriir wada shaqeyn dhow aan leenahay macnaheedu waxa loola jeedaa hadii ay warbaahintu u baahato xogo ku saabsan arrimaha amniga oo booliska looga baahdo inay booliska u fududeyn karaan shaqooyinkooda warbaahintu ay heli karaan hadii shaqo oo warbaahineed loo socdana oo xilliyada doorashooyinka kale lagu jiro waan ognahay in ammaanka si weyn loo adkeynayo oo meel aan ciidamo joogi jirin ciidamo la keenayo ciidamo aan magaalada joogi jirin oo laga yaabo inay ku cusub yihiin ay kusoo biiri karaan ciidankii oo aysan inta badan isgaran karin wariyaashii iyo ciidankii waxaa kaloo suuragal ciidamo hadda aanan magaalada soo dhex gelin oo laakiin Jowhar jooga oo aysan wariyaasha isbaran intana goobihii la keeno sidaasoo kale markay dhacdo inaan heli karno cid nagala shaqeysa in wariyihii shaqadii isagu u socday uu si nadiif ah u qabsado waan uga mahadcelinaynaa taliska booliska Hirshabeelle oo arrinkaas nala qaatay marka horena si wanaagsan u noola shaqeyn jiray haddana waxaan leenahay si wanaagsan inaad noola sii shaqeysaan aan rajaynaynaa mararka qaar waxaa laga yaabaa booliska inay u arkaan waxyaabo qaldan marka iyada tooda loo arko in wariyaasha qaar ay ka hadlaan arrimo amniga ku saabsan oo kale iyago oo falanqaynaya sida xaaladu tahay marka sidaasoo kale in markii booliisku wax colaadiyo iyana lama rabo wariyuhu waa jiheeye waxaa laga yaabaa inuu adiga shaqo ku tusinayo oo gaab badan uu kaaga jiray marka inaad ku baraarugto wixii uu ka hadlayay waxa ka jira inaad xaqiijiso laakiin isaga aadan dhibaato ku noqonin si gaar waxaan ugu mahadcelinaynaa afhayeenka booliska Hirshabeelle oo aan leenahay sida quruxda badan ee aad ula shaqeyso wariyaasha oo kaaga mahadcelinaynaa waxaana rajaynaynaa in guud ahaan adiga iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliska sidaas aad noola shaqeysaan isaga qurux badan aad noola shaqeysaan kulankeen ujeedadiisana intaasay ahayd waa mahadsantihiin.